in ka badan laba boqol oo qof ayaa tan iyo bishii julaay gaajo ugu dhintay magaalada ediga arabi oo ka tirsan gobolka tigreyg ee ay abaaruhu saameeyeen ee itoobiya sida ay sheegeen maamulka deegaanka lix iyo toban kale ayaa ku dhintay magaalada atowa ee u dhow saraakiisha tigreygah ayaa ka digay in gobolka uu qarka u saaran yahay macaluul heerkii ugu dambeysay ee la arko sanadkii kun sagaal boqol afarysieetankii taasoo soo dadejisay munaasibadda muusiga lacag ururinta ee life idis sanadkan soo socda laakiin macaluulsha waa erey aada u xasaasi ah dalka etoobiya ayuu yidhi xukuumadda dhexe ee adisababa ayaa beenisay inuu macaluul ay soo food saartay waxayna sheegtay inay ka shaqaynayso sida gargaar loo gaadhsiin lahaa haddana dhakhaatiirta iyo sidoo kale bini-aadantinimada ayaa sheegay in gargaarka no aanu si deg deg ah u imanaynin taas oo ka dhigaysa kuwan waxba qaban si ay nolosha u badbaadiyaan dhiskeena kaasi oo ku sugan magaalada shire ayaa sheegay dhakhtar ahaan waxaan makhaati ka ahay in aan dhimanayno ayuu yidhi sida ay ku socoto macaluushani sidoo kale waxa uu sheegay iyaduna dadku waxay u dhimanayaan si aan loo baahnayn sababo laga hortegi karo qaar badan oo ka mid ah dadka dhimanaya ayaa isugu jira caruur iyo dhallinyaro sida uu ugu waramay kriza tv-ga gobolka kaasoo aan haysan qoys u hadhay si ay u taageerto kadib markii wiil ay awowa u ahayd uu ku dhintay dagaaladii sokeeye ee dhaawaca iyo dhibaatada u geystay qof kasta oo halkan jooga waa caydh ayuu yidhi dhammaan waxa aan waajahaynaa gaajo wngbaqawaxaanu ugu baaqaynaa qof kasta oo awood u leh inuuna caawiyo inuuna soo taageero rabil amed yiri c p t v hargeysa